waxyaabaha munkaraadka ee bariyahan saan ya saif bahaya waxa kamida ee waliba u baraa u baahan baraarujinno u baahan maanta inaan maanta oo kale aan baraarujinno munaasab runtii ay ku tahay waxayna soo qaabilay 18kii May wadagtii 18kii May dadku waxay sameeyaan dadku way waxay sameeyaan banaan bax bay sameeyaan damaashaad bay sameeyaan waxyaabo badan baa la qabtaa waxyaabaha la qabanayo munkaraad badan baa ka dhaca munkaraadkaas inaan bayaamino dadka loo sheego waa laga maarmaan weyn waayo innagoo khayr doonayna oo wanaag doonayna haddii aan u bedelno wax ilaahay noogu caroonayo oo dalka iyo dadkuba ay ku dhibaatoonayaan haddaan sabab u noqono oo ilaahay amniga iyo ammaanka u ina siiyey aan ku bedelno markaa macsi aan ku bedelno waa dhib weyn munkaraadka waxaa ka mid ah isdhexgalka foosha xun oo innamada iyo hablu ay isdhexgalayaan oo qaarkood markaa ay sameynayaanba raqsi ay ciyaarayaan raqsi iyo qoobka ciyaar ay ciyaarayaan iyagoonan hu fiican iyo astur fiican aanan xidhnayn timaha ay soo qaawinayaan astur fiican ma xidhno qaabka habluhu ay sameynayaan iyo innamadu xafladda 18kii May wax wanaagsan maaha marka ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadeen dhalinyartayo arrintaa ha iska ilaaliyeen dhaqan xumada ha iska ilaaliyeen isdhexgalka ha isdhexgalayaan ayaa u banneeyey inay gacmaha isqabsadaan dad gayaana rag iyo hablo inama iyo hablo inay gacmaha isqabsadaan cidda u banaysa waayo waa isdhexgalaan oo ay raqsi wada ciyaaraan cidda u banaysa waayo ayaa u banneeyey markaa hablaha inay madaxooda soo qaawiyaan oo ay timahooda shaydhaan oo ay xijaabkii asturkii ay ka tagaan ayaa u banneeyey muunan ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibin nin gabdhaha muslimaadka inay asasturaan ilaahay subxaana wa tacaala waajib buu kaga dhigay gabadha muslimaada inay asasturto inay asasturto oo jirkeeda ay qariso waa waajib ilaahay subxaana wa tacaala oo saaray weyn waxaa iyaduna munkaraadka ka mid a calanka oo kalimatu tawxiid ay ku qoran tahay calanka waxaa ku qoran kalimatu tawxiid laa ilaaha ila allah kalimatu tawxiid baa ku qoran kelmadda tawxiidku qiimay leedahay waxaa in badan dadka qaarkood intay farxaddaasi madax marto oo ay iloobaanba waxan baa calankii oo kalimatu tawxiid ay ku qoran tahay ayay hablu xidhanayaan qaar baa surwaalla ka dhiganaya qaar baa googarad ka dhiganaya hadday doonaan qaar baa dhexda ku xidhanaya way ku fadhiisanayaan way ku tumanayaan meelo ba'an bay dhigayaan maanan ilaahay subxaana wa tacaala laga baqaynin ilaahay miyaanan ka cabsanayn kalimatu tawxiid waxa weeyaan waa laa ilaaha ila allah rabbigii khaaliq ahaa aan caabudaynay ee awoodda lahaa waxa weeyaan tawxiidkiisii weeyey ma bannaano in dhulka la dhiga ma bannaano in lagu tuntaa ma bannaano in la xidho oo dhar laga dhigto oo lagu farfadhiistaa ma bannaano maalkaan ka doonaynay wanaag baan ilaahay subxaana wa tacaala magiciisii ayaan ku fadhiisannaa miya oo raqsi ku ciyaarnaa raqsi raqsi baan ku ciyaarnaa oo qoobka ciyaar baa lagu ciyaaray ilaahay subxaana wa tacaala magiciisii waxaan leenahay arrintaasi waa munkar wey waa munkar aad iyo aad u xun weeye oo laga yaababa haddii ay arrintaa iska bannaystaan inay ku gaaloobaanba dadka samaynaya kelimatu tawxiid inay iskaga farfadhiistaan oo iskaga tuntaan hadday iska u bannaystaanba waxa weyaan jahli iyo aqoon darraan ugu cudurdaaraynaaye waa wax lagu gaaloobayo wey ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa laga baqo hana laga reebo kelmadda kelmadda dadka calanada qaadanaya meelaha lagu haynay kelmaddaas waxa weeyaan meelaha inaan laga tegin iyadoo ku xidhan waayo waxay keenaysaa dayacaad bay keenaysaa dayacaaddaasna waxaa ka imanaya dhib weyn baa ka imanaysa dhib weyn ayaa ka imanaysa waxaan leenahay marka dadka maamulka ee mas-uuliyiinta ah arrintaa iyaguna inay dowrkooda ka ciyaaraan dowrkooda inay ka qaataan oo laga ilaaliya marka calankaa kelimatu tawxiid ay ku qoran tahay in la ihaaneeyo oo meel xun la dhigo oo si xun loo xidho oo waxa wanaagsan in lagu sameeyo dee ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisi baa imanaysa ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa ayaa imanaysa oo halkan farxad iyo rayrayni ka samaynayna caro allah ka imanaysa amniga iyo barwaaqada iyo nicmadaan hayno caradaa alla markaa timaado waan waayeyna shukriga iyo mahadnaqu waxa weeye ilaahayna weynayno ilaahaynaan daacadaysanno inaan wanaagga isfarno xumaana inaan iska reebno inaan dadka masaakiinta iyo kuwa tabaalaysan aan taakulayno inaan isku naxariisannoon isku tubno wanaagga waxaa lagu helaya waa taas weeye ta barwaaqada iyo ladnaanta iyo amniga iyo ammaanka iyo horumarka lagu gaaraya waa taas wey kolba intainta ilaahay subxaana wa tacaala aan dhaqan gelino ayaan barakoobaynaa nicmadaan haynana aan ku ilaalin karaynaa nicmadu waxay u baahan tahay in shukri lagu ilaaliyo.
شكري إن لغو إلى ليه وبانتاي ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم هدان إلهي وما أدنقنوا إلهي سبحانه وتعالى عذاب كأن محوكر لقيا إلهي وحرابا شكري إن ما أدنقنوا إلهي نقضانيا إن إلهي سبحانه وتعالى النعمة أقول ما أدنقنوا ما أدنقى سنة وعبادة دي إلهي سبحانه وتعالى إن العبادة سنة نعمة إلهي وسيئ إن سيئنا إن إلهي سبحانه وتعالى أنكو قرانو